waxaan anigoo magaca magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo dowladda galmudug ku hadlaya rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo la qaybsanno xanuunka la duubanno solidarity u muujinno dowladda Puntland iyo shacabka gobolka mudug iyo maamulkiisa iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen guddoomiyihii iyo walaalkiis iyo walaalkiis kale iyo walaashiis intii hadda la sheegay musiibadaas weyni ay ku dhacday inaan uga tacsiyeyno oo la duubanno oo dareenka waqtigan adag ee lagu jiro aan la qaybsanno annagoo u aragnaa inay tahay wax nagu dhaco kale marka waxaan leenahay ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo mowtadaasna ilaahay ha u naxristo raxmadda ilaahay bay u baahan yihiin inaan wanaaggoodii xusnay u baahan yihiin inaan raxmad iyo dembidhaaf u weydiino ayay u baahan yihiin intaas kadib waxay ila tahay war intii maanta la sheegaan ugu filaa annagu gurmad meel fog baan ka nimid waxaan runtii u nimid arrin na wada haysata oo aan deegaanna gaar ku ahayn gobol gaarana gaar ku ahayn dad gaarana aan gaar ku ahayn ee na wada haysata soomaaliyo na wada haysata laakiin midkani uu uga duwan yahay qofka wax dilaya ahi labada gacmoodba wax ku dilaya hal qof ayaa na wada dilaya oo ku jira deegaankan ama laga garab siinayo deegaankan marka inaan runtii inta la sheegay galmudug maamul cusub baa ka dhashay isbeddel iyo reform xoogana ku socda waxaan rajaynaynaa inaan dowlad baartinar lala noqon karo oo dhankeeda aan laydinka soo galayn oo wixii awooda khibrad waayo aragnimaaho looga baahdana diyaar la ah inay ka dhalatay halkaas annaguna ma aanan ka shaqayn jirin halkan inaan xaaladdaas adag wax ka bedelno ayaan xamar uga nimid waxay ila tahay xil looma soo doonan Puntland baa dadkii quality-ga lahaa dowladdeeda ay ku jiraan laakiin annagu dadkii oo dhan waa ka guureen dowlad goboleedyada kale oo dhan xamar baa wax laga rajaynayo waxaan horsocod u ahayn sahan u ahayn dadka soo noqonaya ee ku soo noqonaya deegaamadoodii si wax looga qabto xaaladay ku sugan yihiin waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso axmed muuse allahu naxariiso iyo dadkii la dhintayba sanadkii hore juun ayaan halkan ku kulannay shir nabadeed runtii kadibna waxaan wada xusnay 1 July ayaan dhankaas ku xusnay si wada jira oo isagu aragtida lahaa wuxuu ahaa nin aan ka dhiman Puntland keliyahe kulligee naga wada dhintay aragti weyn xambaarsanaa markii xilkan laygu magacaabeena ii hambaliyeeyey yirina shaqo fiican baan wada qaban karnaa waa ku sugaynaa ilaahay ha u naxariisto ninkaasi waa naga wada dhintay ehelkiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan meeshaan waxaa la sheegay cudurrada cudurka COVID-19-ka sidaan isaga ilaalinayno oo dadku naga dilay ay yaryihiin dadku uu ku dhacay ay yaryihiin deegaamadeenna haddaan isaga ilaalinno 100%-kiiba dadaalka aan bixinayno ka fursan waaye
inay hal mar inta isku tagaan si wada jira inay inta isugu tagaan ay la diriraan nimankaas argagixisada iska wada laba guri isku dhagan waxaan qabaa in la isku yimaado si dhaba wasiir karaan ma wada farisanaynaa iyo khayaarta kalaba hay'adaha amnigu si ka duwan askari dariiq taaga inaan istaraatiijiyadeeda la keeno kadibna aan ku hawlgalno waxaan rabaa ehelkaygiibay ahaayeen axmed muuse waxa weeye xaaskiisa maymuun ayaan abti u ahaa oo eedaday xakiima fiqi ayaa dhashay faadumo warsame jaamac oo dhashay maymuun marka qof ehelaan ahaa oo intii hadda wasiirku sheegayay guddoomiyuhu sheegayay ehelkeennii bay ahaayeen sidaasaana ehel la isugu yahay oo geerida meel kastaa ka dhacda ay u saamaynaysaa qofka kale waa maadsantii